bismillaah goobtani waa goobta aanu kalluunka ku iibino xurbad shirkadda Hubay Fishing Company oo laamo badan ku leh magaalada Baran, gobolka Sanaag, Hadaaftimo, Yube, Xarigaabana waa xarunta ugu weyn, Ceelaf weyn iyo weliba shirkadda meel kasta oo dalabkeedu gaari karo. Inaanu macaamiisha qancinno ayaa naga go'an. Booqashada Cabdiraxmaan Axmed Iisarna aad bay muhiim noogu tahay. Waa ku bogaadinaynaa Star TV, waxaan oran karaa waa TV-ga gudbiya baahiyaha dadweynaha ama waxa ku soo kordha gobolka. Aad baan u bogaadinayaa Cabdiraxmaan, hawl fiican buu hayaa oo uu mudan yahay in lagu bogaadiyo. Annaguna aad baan u soo dhoweynaynaa saaka maadaama uu goobtayada shaqada nagu soo booqday. Macaamiishayada waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan. Shirkadda tafaasiisheeda iyo macluumaadkeeda stiker baan ku dhajinaynaayo aad naga helaysaan. Kalluunka waxaanu ka keenaa laas qoray. Hadaaftimo xarun baan ku leenahay, Baran xarun baan ku leenahay, branchiga iyaga ugu weynina waa Ceergaabo oo goobta shaqada saaka nagu soo booqatay. Ceelaf weyn mar baanu tagnay, haddana waxaan rabnaa inaanu laan ka furno. Burco waa nala ka soo dalbaday oo weli heshiiska iyagii ma hirgelin, laakiin wadahadal baa noo socda inaanu laan iyadana ka furano. Aad baa loo isticmaalaa oo abaartii sima markii ay dhacday kadib kalluunka waa la bartay oo xoolihii ay yaraadeen. Maadaama xoolihii yaraadeen qiimo jaban aanu weliba noo ku keenno, $4 baanu kiilaha aanu siinaa. Waxaa noo dheer inaanu qof kasta goobtiisa ugu geyno annaga naga go'an shaqaalaha iyaga. Tiimka iyagu waa tiim u diyaarsan qancinta macaamiisha. Dadka macaamiisha inay nagu soo hirtaan aad baan u bogaadinaynaa. Adiguna aad baad ugu mahadsantahay Cabdiraxmaan Axmed Iisar booqashadaada saaka nagu soo booqatay goobtayada shaqada Hubay Fishing. Qancinta macaamiisha inay dadka soo jiidato aan nala ka caban. Macaamiishayadana waxaanu leenahay qancintiinu annagana waa noo muhiim. Qancintii inaanu idin qancinno, idinkuna gacmo furan ku soo dhawaada.